ilaa imkana day waxaan ognahay in madaxweynaha qaranku aanu hadal waxaan ognahay gudoomiyaha guurtida day imkanta aan soo soo dhimooyaan institutionski dawladdu inaan wali ka hadal baan ognahay wali reeraan baa wali ka jawaabaya sidaa darteed waxaan u ilaaminayaa bulshada reer Soomaaliland ee guud ahaan qarankaba in ururada siyaasadda shir u socdo ay shirayaan tashanayaan isla markaana ay eegayaan arintan cusuba soo korodhay waxaanu socda kulamo saaka waxaanu la kulanay gudoomiyaha golaha guurtida waxaanu haaray the institutions kale aan la kulmayno waxa soo kordhay walaalayaal waxaanu ognahay xaalad waxay noo taagnayd dahayada sharci baynu leenahay hay'ada dastuuriye baynu leenahay qaran baynu nahay guud ahaan qaranka deecadii uu siiyay mudaynta doorashada ee ahayd commissionka doorashooyinka iyo madaxweynaha qaranka maxkamadda dastuuriga oo ka sii horeysay iyo dhammaan institutionskii qaranku arin bay soo saareen waxaanay soo saareen in doorasho la gelayay 28 December 2023 ayay noo caday doorashada madaxtooyadana waa la eclaamiyay waynu sugeynay arinteen oo dhamma meel bay taagnayd laakiin waxaa soo korodhay arin cusub oo tii Soomaaliland weligeed ay sameyn jirtay laakiin maanta kaga duwan in reer gaara iyo beel gaarihi ay maanta iyadu wax soo jeedinayso taasi oo dhinacyo badan ay aqbaleen lana sugayo aragtida ururada siyaasadda iyo waxa ay tahay inay bulshada u sheegaan go'aankaas halka ay ka taagan yihiin sidaa darteed waxaan u ilaaminayaa bulshada reer Soomaaliland ee guud ahaan qarankaba in ururada siyaasadda shir u socdo ay shirayaan tashanayaan isla markaana ay eegayaan arintan cusuba soo korodhay iyo arimihii hore halkii ay taagnaayeen waxaan ognahay ururada siyaasaddu inay badan yihiin 10 urur siyaasadeed yihiin waxaan ognahay urur kastaaba inuu leeyahay golo dhexe oo ka ugu yari uu yahay 100 xubnood oo golo dhexa inuu leeyahay golo fulineed inay leeyihiin taageerayaal ururada siyaasaddu dhammaan waxay ku mashquulsan yihiin inay gaargaarkooda golayaashooda dhexe golaha fulinta taageerayaasha dhammaan ay la tashadaan oo go'aan urur ay soo saaraan kadibna ay isugu yimaadaan dalladooda guud kadibna bulshadooda reer Soomaaliland ay u ilaamiyaan waxay ka qabaan arintaasi waxaan leenahay naga degdegina suga insha Allahu la tarshiyo fara badan baa noo socda waxaan noo socda kulamo saaka waxaan la kulanay gudoomiyaha golaha guurtida waxaan noo haray the institutions kale aan la kulmayno waxaan noo haray talada gudahayaga iyo ururada gudahooda ay qabsanayaan iyo talada guud ee saaka waan halka u fadhino sidaa darteed waxaan leenahay degdeg baan u soo saarayna go'aankayaga insha Allahuna qaranka iyo danta qaranka iyo wax walba anagoo eegayna iyo xeerarka dalka iyo sharciyadaba waxaan soo saari doonaa aragtidayada oo dhawaan aan la wadaagi doono gudoomiyaha golaha guurtida waanu saragnay waanaanu wada hadalay dee wuxuu noo sheegay isaga laftigiisa arrintu inay arrin lama filaan ah ay ku noqotay isla markaana dee arrintani waa talo soo jeedin ay beele keentay dalkuna sharciyadu leeyahay xeerarna uu leeyahay dee waxa weeyaan dariiq dheer bay arrintani qaadi doontaa wax badan baa la isleegi doonaa tu gudoomiyaha guurtida noo sheegayna waa taa wax badan in la isleego dadreeq baahashaas ay marto talada reerkana de in la tixgeliyo bal aanu de ka fakarno anaga laftigeygu aanu eegno waana tii noo taalayun oo anaga laftigeygu de waxaanu eegaynaa taladii sharcigu muxuu ka qabaa xeerarku maxay ka qabaan danta qaranku maxay ka qabtaa waxyaabo fara badan baanu eegaynaa waanaanu de sheegi doonaa waxaanu ka qabno insha Allah ilaa imkana de waxaanu ognahay in madaxweynaha qaranku aanu hadal waxaanu ognahay gudoomiyaha guurtida de imkanta aanu soo dhimooyaan institutionski dawladdu inaanu wali ka hadal baan ognahay wali reeraan baa wali ka jawaabaya adeeg arintan kulliiba cid walba maanta way fadhidaa oo way tashanaysaa waana laga hadlayaa arintan waana la eegi doonaa wixii la soo saaray insha Allah de wax weyn anagu waxaanu mandate ku siinayo ahayd waxaanu mandate ku siinaynaa waxa xeer ku qabo inaad arimahan ka soo saartaan waana soo saareen marka wax weyn waxay soo saareen inaanu eegno oo ka fakarno in aanu waxaanu waxaanu qaadan karayna mise maaha de waa arin anaga noo taala weeyaan de anagu waxaanu stakeholderska doorashooyinkan ka mid nahay waxaanu nahay stakeholder kamid ah cidda doorashada loo qabanayo sidaa darteed anaga laftigayagu madaxweynuhu de waa gaar waa institution gaara isbeddel mucaaradka waa institutions gaara anaguna qaar gaara baan nahay taladooda leh marka taladeeda de inaanu tashano oo wax isweydiino de way noo banaantay wax noo diidayaan ma jiraan daarintaas waxa ku xulantay talada waa anaga wadno talada marka rogrogno waa la idin sheegayaa qarankana waa la hadlayna idinkana idin dhex marinayna waana la idin yeedhaya insha Allah. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam
هاجر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل صوغ الشقوري جايجا حفيز كايجا إيو غوب تادا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121